gabadh ninkan master gala dagaalka uu adeer u yahay ayaa suxun inta loo kufsado bari culusti kufsatay ayaa hotel xamti ku soo tuureen gabadh baa iyadan la kufsaday baa la sheegayaa oo aamina jaamac shiray magaceedu ahaa gabadhaasi iyana waxaa kufsaday dadka deegaanka uga yimid dibadda reer puntland niman askar ka mid ah baa kufsatay baa la leeyahay meydkeediina kufsi kale ma intay kufsadeen bay dileen meydkeediina hotel xamti baa lasoo dhigay sida ay sheegayaan waa gabadh yar curdina ma jecleen arrimaha qaar ka hadlo oo qof intee ka sheekeeya may garateen lase sida gabadha loola dhaqday iyo sida loo dilay arxadarada ah nimankii lahaa hiil harti baanu nahay soo waxay ahaayeen hiil kufsi bay ahaayeen midda kale ninkan wuxuu yidhi dagaalka gala ma hablahayga gala bay jeegad ahayd miya ya sidoo kale waxaa ka dhacay lahaa socolad xalayto ninka dahalkaaga muqanaya waa nin qaad wala ah xalay waa la dilay baryo culus dibaa dishay waad garta sama waxaa laga sheegay in la dilay in reer taleexa xalayto leh oo qaadla ahaa oo lagu dilay magaalada laascaanood gudaheeda ninkaasi waxaa dilay niman kooxaha soo gurmaday oo reer puntland ah xalay magaalada inay kacsanayd waxaanu ku arkaynay dad life soo gelayay halkaa iyo jooji xalayto arrimo la yaab leh ayaa nimankii lahaa hiil harti baanu hay majeerteen reer puntland ay ka sameeyeen laascaanood gabadh yaroo reer laascaanood oo dhul bahantaa oo muwaadiniin reer somalilana waa lagu kufsaday waana la dilay ninkan oo nin reer somalilana oo dhul bahantaa isagana waa la dilay oo qaadwalaa oo ganacsigiisi baa lagu dilay